odayaal iyo waxgarad ku dhaqan gobolka Oodanla waxa ay meel adag iska taageen dhul uu muran ka taagnaa oo ku yaala gobolkaasi wariyayaga jaamac Hussein jaamacadda ayaa iyo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Buurame odayaal waxgarad dhalinyaro haween mid ka mid ah beelaha deg magaalada Buurame xarunta gobolka Oodal ayaa shir jiraayay maanta qabteen waxay kaga hadleen dhul uu muran ka taagan yahay oo ku yaala duleedka magaalada Buurama iyagoo si cad u sheegay in aan la dhisi doonin dhulkaasi dhanka kale nayeedima u jeediyay bada saabka gobolka Oodal Maxamuud Cali Suleyman Rama iyagoo hadaba arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa madasha lagaga soo horjeedo xukunka qaldan ee sida xun ee loo dhaqmayo ilaa waa Abdi Shariif Maxamed halka waxa ka cadeynaya halka dhulka darimacaale ku yaala 19 awoobar soo joognay oo lagu aanu lahayn uu Reer Maxamed lahaa ayaa maanta ninka barasaabka magaalada haysta uu ku yiri inaan bool laga keenay dhulka ala ku wareejiyay dawladda mana ogoli wax la wareejiyay mana yeeli doono dhulka maanta la isku aha ina xurumo dhisayaa leeyahay inuuna dhismayn ruma ba sheegna Reer Maxamed uu dagaal diyaar yahay Reer Maxamed dagaal buu diyaar u yahay ninkan Ciise Muuse halkan isna waxaan ku wareejiyay isla uu iska tagay waxaan leeyahay inuu xurun tan gudaha u bixiyay isaga haysta dantii waa ka haysta xeradii militariga dantii kaarayaasha isaga ay u seesan tahay waa ku xilina mar labaad odayaasha Reer Maxamed odayaasha Beeshar Maxamed ka mid baan hay waxaan meeshan maanta badashan ka cadeynaynaa annagu dulmi aan loo adkeysan karayn oon mar ahayn oon laba ahayn oon saddex ahayn oon afar ahayn oon shan ahayn weligii socdaa iyala lagu hayay marka inta dhulka hore oo dhan dee waa dowladda uu kaajadaasan yahay wadan guud baa loo qaadayaa waa yahay wataana bal iska sabir tagala qaadadan iska sabir sabirka ugu batay sabirka uu galka uu joogsan waay sabirka wax la sabro way noqon wayd arintaas kolay sabir way dhaaftay maanta waxaan ka naqaanaa dhimashaan ka naqaanaa dhimashaan maanta ka naqaanaa ninka la hadlayaana waa wasiirka arrimaha gudaha waa Cali War Racde dhul lagu socdo meeshii in la samro waan samray ilmaadeen rayaal Soomaadu waxay jiraan rag ciil cadaabka duuri maanta way naga taagan tahay maanta way naga taagan tahay sida odayaashii iga horreeyay u hadleen weeyaan mowqifkaygu ee labada ninkii Roomba reerka u soo haray nin kasta oo ka tirsan dalka Soomaaliland waxaan leenahay hadalkaasi uu ku qosayaa danta guud in dawladda la siiya annaga idanoo tahay intaan bixinay baan tirinayaa inta xisbiga kulmiyeen u soo dhimanay u talada haya inta beeradoon bixinay baan tirinayaa waxa kow ka ah beertii Cali cilmi ka hadhay kow ka ah waxna lagaga gooyay oo inuu xuruun oo sarkaal sare ka ah taliska militariga xirada gaarisaad iyo nin alaabna xalistay booliska gobolka oo dhaysan jiray oo qashin loo jiray waxay naga gooyeen beerta Cali cilmi barbay ka gooyeen waxna looga gooyay liinkii booliska laga dhigayba leeyahay waa la golaha magaalada leen oo dadkii magaalada gaaban nahay lama dhisina waa la qaybsaday in xulun baa u sheesay in imika hadii aad u baahan tihiin waa la dul geeyin talabaad ay soo raacda waa beertii ka hadhay Maxamed Soomaale iyo qayb ka mid ah beertii ka hadhay Suleeman waxna lagu yiri waa xaruntii madaxtooyada gobolka laga dhigaya waana golaha waan siinay wardeer dhul lagu socdo meeshii ninka la hadlayaana waa wasiirka arrimaha gudaha waa Cali War Racde dhul lagu socdo meeshii in la samro waan samray ilmaadeen rayaal Soomaadu waxay jiraan rag ciil cadaabka duuri maanta way naga taagan tahay isku soo wada duubo muranka dhulkani tiiso ahayd mid sii xoogaysanaysay hase ahaatee maamulka gobolka iyo ka degmaduna ay taali ka riwaayeen inay xal u helaan arrintaasi Jaamac Hussein Jaamac Dude telefishinka caalamiga Somali Cable magaalada Buurama.